maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay daahfurka mashruucyo lagu horumarinayo deegaanada dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin ee gobolka, xilli deegaanada qaar ee gobolka ay ku jiraan xaalado kala xiirnaasho. Guddoomiyaha gobolka Cabdiraxiin Maxamed Nuur oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada ammaanka degmada Wanlaween loogu baahan yahay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo kala dambeynta. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maamulka gobolku diyaar u yahay inuu daahfuro mashruucyada horumarineed ee gobolka degmooyinkiisa lagu horumarinayo. Waxaa lagu yaqaanaa reer Wanlaween taariikhda xustay dowladihii hore kaalinta kaga jireen dhinaca ilbaxnimada, hormuudka dowladnimada, iyo ka qaybgalka iyo mushaarakeynta munaasabadaha degmadii ugu horreysa inay ahayd oo mataqaana Matalishabeelle Hoose. Waxaa sharafa noo ah inay noqoto degmadii afaraad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Annagoo ula jecleen ama rabnay degmadii koowaad inay noqoto, laakiin degmadaha qaarkood munaasabadaha ee alwareejinta iskugu dhex jireen iyo safarada mataqaana aan diyaarinaynay duruufaha dartood awgeed ayaa waxay u noqotay degmadii afaraad, laakiin waxay noo tahay degmada koowaad. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga xaqiiqdii waxaan halkan u nimid waxa waaye inaan idin barto, idin soo bogaadiyo, idin arko anigoo ah gabadhaha cusub, idin kula shaqeeyo si ay ku jirto cadaalad, dowladnimo, ixtiraam, kala dambeyn, iyo qof walba in la dhegaysto baahidiisa gaarka ah. Insha Allah, Allah subxaanahu watacaala hortiisa kitaabaan ku dhaaranay inaan ku maamulno cadaalad, cadaaladan dadka deeqdo. Taariikhii lasoo maray guud ahaan gobolka. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.